layrka iyagii wakaasoo dhirtaasuu ku dhex jiraa maayar dabayshaasina way lulaysaa kolba shoor buu nagu bixiyaa habeenkii ma seexano sidanu kolba u eeganaanu leenahay malaha waad gubateen cabdikariinow istanbuul iyo boolan haynoo joogto waddooyinkii wadnaha xidhan xaafadda daruuraha ee magaalada hargeysaha ayaa cabasho ka muujisay wadala'aan taasi oo ay sheegeen in waddadii laga dhisay guri islamarkaasina aanay jirin meelay u soo maraan baahiyihii asaasiga ahaa sidoo kale waxay sheegeen in maayir cabdikariin axmed mooge uu ballan qaaday inuu 8 cisho gudahood ugu iman doono islamarkaasina uu dhammaystiri doono hawlaha ka jira xaafaddaasi waxaanay sheegeen inay ku qaadatay muddo 8 bilood ah ilaa haddana aanay jirin wax laga qabtay waddadaasi la xidhay waxaanay baaq u direen maayirka cabdikariin axmed mooge waxaanay yidhaahdeen in si deg deg ah uu soo gaadho sidoo kalena waxay baaq u direen madaxweynaha soomaaliland muuse biixe cabdi waxaan ka hadlayaa waddada xidhan waxaan ahay gabadhii guriga maxayday ku xanibnayd baan ahay guriga ku jirtay waaxdiina waxay tiri meeshaasi waa waddo injineerkii warqaduu soo saaray maayir waxaana tiri 8 cisho gudahood baan ku fulinayaa baad nagu tidhi maayir 8 biloodna meeshii way maraysaa weli xilligaana kuma hayno maayir ma sugi karayno waxaanu nahay dad dhibaataysan baanu nahay markii hore fulin waa tii maayirkii hore soo saaray iyadoo unu fulinin buu tegey adiguna maayir waa adigii waaxda soo diray waaxdii waa titiri meeshaasi waa waddo dee maayir waxaad nagu tiri 8 cishaan ku fulinayaa anaguna waanu dhibaataysanahay layrka iyagii wakaasoo dhirtaasuu ku dhex jiraa maayir dabayshaasina way lulaysaa kolba shoor buu nagu bixiyaa habeenkii ma seexano sidanu kolba u eeganaanu leenahay malaha waad gubateen maxayday kolba xabad baacna lagu qabtaa habluhu markay 3 gaadhaan dib uma baxaan casarka dheer dib uma baxaano waa la isku dilaya maayir waxaanu kaa codsanaynaa ninkii aan wadee maayirkii hore maadaama uu fulin soo saaray adiguna aada warqadaha soo saartay maayir waxaanu kaa codsanaynaa aanu xaqna u leenahay waddada jaga aanu dhex marna bili aadantaa haddii maanta la dhisana meel aanu marna aynay jirin oanu xanibanahay waxaan kaa codsanaynaa maayir inaad waddadaasi noo furto cabdikariin axmed mooge maayirka caasimadda qayladhaan baan kuu soo dirayaa wadda halkanaa go'an oo wadnihii magaalada ah ololahaagiina wuxuu ahaa ay lagugu codeeyay hargeysi inay iyadoo griina istanbuul iyo boolan ay la mid noqonayso cabdikariinow istanbuul iyo boolan haynoo joogto waddooyinkii wadnaha xidhan qayladhaan baan ku wadaa gurmad baa loo baahan yahay waddadaasi waa waddada jeelka xagga bari ka marta halkaasay ka go'an tahay anigu waxaan ka mid ahay xaafadda jiiraanka ilaa iyo kontonnadii degganaa aqalkaa sii jeeda baan ahay aniga jagaa igaga xaniban oo waata halkaa ka sii jeeda reerkanna sidaa la sheegay waa xaniban yahay waddadaa halkan imakade laba deyr dhexdood bay ahayd meesha xashiishka lagu qubi jiray waxaa lagu qubi jiray xashiishka xaafadoo dhan baa lagu qubi jiray markaa si daraaddeed ayaa xaafadda looga xidhay halkaa in xashiishka laga joojiyo kabacdi kabacdi meeshii way xidhantay si ay u xidhantayba jaajuur baa lagu xidhay reerihii nooga sii dhowaabaa jaajuur ku xidhay iminka meeshii waa aragtaan dhirta laga jaray iyo waa cayn bay noqotay haddee laba guurooye meel alla meel loo soo maro ma laha xaafado badan baa ku jiro jagooyin badan baa ku jira meesha oo aan magaransa iyaga ruuxadoodu aan waqti aan meel loo soo maro aan haynin oo nin waliba iskaga samray oo ka quustay ilaa imika 5 sannadood baa laga shaqaynayay maayarka horey la dhacday oo ay la duntay halkan maanta waxaan cabasho ugu dirnaa dowladda hoose gaar ahaan cabdikariin axmed mooge cabashadaasoo ah waddo naga xidhan waddadaas ku taala digmada 26 juun gaar ahaan xaafadda duraa cabdikariin dowladdii hoose maayirkii hore sabteeko waxay fulin bay soo saartay fulintii markan waxaa naga soo dhex gashay ololihii iyo waxaan ku yidhahday kala wareegii baa naga soo dhex galay kadib markan ina moogo u tagnay wuxuu yidhahday kuma kalsooni tan kadibna wuxuu yidhahday waxaan idin soo dirayaa waxaan ku ragaan ku kalsoonahay guddoomiyihii degmadu inoo soo diray markaa guddoomiyihii degmaduna wuxuu soo cadeeyey inay waddo tahay kadibna haddana waxaan ku yidhahday guddoomiyihii labaad ee lagu soo bedelay meesha ayuu haddana inoo soo diray guddoomiyihii labaadna waxaan ku yidhahay injineerkii injineer axmed maxamed buu noo soo diray injineerka degmada injineerkiina waxaan ku yidhahay wuxuu soo cadeeyey inay meesha waddo tahay maabkaanu waxaan ku yidhahday ku sawiray kadib waxaan ku yidhahday guddoomiyuhu gudbiyey guddoomiyena wuxuu ku dhifaaqay warqad kadibna cabdikariin axmed mooge ayuu gudbiyey cabdikariin axmed mooge markau tagnay
waxaweeyaan maayir inaad hoos u eegto weeyaan wadooyinka aad furayso ee sameeyayna xaq bay u leedahay xaafadani soomaad garan ma mari karno dariiq ula toona marna ma jirta xitaa waan gurguurayna dhagaxaanta xaafadana dulmi bay si qabtaa waa taa balood 4 mitir ba haysta maayir 4 mitir dad ka dhax qaado waa xaqi lagu doortay weeyaan maayir cabasho guud taaso ah wada xiran oo xaafad ka xiran xaafadan hor taaganahay maanta oo jaarkayga ah muddo badan 3 sano aan jaar ahayn dawadaha soo marxalada badan soo martay odayaashii iga waaweynaa iyo dadkii ee xaafaduna ay ka warqabeen wadada ay ku soo marto xiran xaafaduna waa xaafad dib u weyn qabta oo aan haysan meel gaadi u soo maro aan haysan meel kaariyoon loo soo maro aan haysan meel leen lagu soo talaalo aan haysan meel loogu soo booqdo xataa hadii maanta xataa meesha hawl weyn ka dhacdo meel loogu soo gurmado ayna jirin wadadaas soo aan u baahanahay in dawladda hoose ay noo banayso wadaas marxalad badan bay soo martay dawladdii hore ee uu joogay maayirka hore maal cabdiraxmaan maxamed cadi hotelko ayaa wadada ku saartay fulin fulintaasoo taasoo ah fulin uu ku soo saaray maayir cabdiraxmaan maxamed cadi laakiin fulintii oo la fulin ay soo ka timid waqtigii oo la hayaa waqtigii maxay ahayd degelaha deegaanka cusub taasoo istaagtay markii dambe golihii deegaanka ayaa cusub yimiday iyo maayirka cusub ee cabdikariin axmed mooge aanu wadadan la xiriirnay oo la hortagnay maayirka wuxuu soo diray gudoomiyaha degmada yuri maadaama maamul daadejin la sameeyey gudoomiyaha degmada u taga gudoomiyaha degmada fulin dooneen gudoomiyihii degmada u tagana in loola jiray cabdiraxmaan qoorgaab khayr allaha siiye ninkii injineer buu noo soo diray injineerkii uu soo arkay warqad buu soo saaray warqaddii markuu soo saarayna dee gudoomiyihii uu isdhaafiyey warqaddii wuxuu dhaafay xaggii iyo maayarka waxa dhacday iyadoo warqaddii maayarka una soo saxiixay warqaddii fulinta ayaa gudoomiyihii beddel ku dhacay cabdiraxmaan khayr allaha siiye waa la bedelay waxaa la keenay gudoomiye kaloo karti iyo aqoon leh cabdikariin cali cadiid la dhaahdo maayarkii marka dambe wuxuu yihi gudoomiyaha cusub bal la xidhiidho oo isaga warbixin soo saaray ana markaa hay timaada warqaduyay waayaho gudoomiye cusbaaya cabdikariin cali cadiid markii uusaa u yimiday degmada ayaan u tagnay gudoomiye injineer guud buuna soo raaciyey injineerkii guud waan soo raacnay meeshii uu yimiday uu arkay waraaqaha uu soo saaray oo maxay ahayd wadada se u taalay se u xidhan tahay markuu soo saaray se wadadaas u xidhan tahay ayaa waxaa dhacday warqadii fulinta ayuu qoray injineerkii guud waa meeshaas inay wada tahay xaafadana degdeg u baahan tahay in loo banneeyo maadaama ay meel xun ku jirto warqaddaa fulinta soo saaray warqaddii markuu soo saaray injineerkii guud gudoomiyihii degmada khayr allaha siiye cabdikariin cali cadiid ayuu u geeyey cabdikariin cali cadiid warqaddii markii uu warbixintii soo saaray uu gudbiyey wuxuu iska gudbiyey maayarkii warqaddii maayarkii buu geeyey maayarkii buu hor dhigay 26 sebtembar ee sanadka 2021 warqaddii min maalinta ilaa maanta maayar cabdikariin axmed mooge hor taalla rabilaa axmed diirye iyo sayid buraale telefishinka CBA magaalada Hargeysa.